aadan kuga bilowisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubee yuu kaga bogtee. Kusoo dhawaada haddaa wadayaal, barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay xafladii ugu ballaarneyd ee loo qabto shaqaalaha qaybta faraca badda ee dekedda weyn ee magaalada Berbera, qaybtaasi oo qaybta hadda maamulka Soomaaliland ay gacanta ku hayso. Muddo 72 sano ah oo Soomaaliland jirtay waa markii koowaad ee shaqaale intaa leeg loo tababaro dekedda weyn ee magaalada Berbera. Tababarkan oo ay bixinayeen laba khubro ah oo cilmiga badda bartay oo ajnabi ah. Haddaba munaasabadan ballaaran oo loo qabtay shaqaalahan cilmiga badda bartay iyo weliba shaqada dekedaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, madaxda shirkadda DP World, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay oo sharaxay tababarkan la siiyey shaqaalaha iyo weliba muhiimadda uu leeyahay marayaha guud ee dekedaha Soomaaliya. Mudanayaalyo mar hooyin, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xaflad aan ku abaalmarinayno shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama oo shaqada aanu qaranka u haynaa tahay mid miisaankeeda iyo culayskeedaba is leh. Waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay wax u soo maraan dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo dhan ee qarankani ka kooban yahay iyo mandaqada geeskaba. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya muhiimadda ay qaranka u leedahay jiritaanka dekedda Berbera, isla markaana la jaan qaadaysa horumarka ballaaran ee ay samaynayso dekeddu iyada oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shirkadda weyn ee DP World, sidaa wada ogtihiinba sanadkii hore waxaanu keennay taag weyn oo casri ah oo ka duwan taagii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu taagga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaan ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karay inaanu macalimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee BNO Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban 3 bilood. alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aan ula jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suurto gashay inaanu soo saarno taagmasarro iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay dhibaatmanada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa leh mahad leh, maadaama oo siyaasadda madaxweynuhu ay tahay in dadka la kobciyo, capacity building lagu sameeyo, aqoontooda tayo la dhiso si ay ula jaan qaadaan internationally. Waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barkii u dambeeyey inaanu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayay, gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidha maraakiibta kana fura maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen una badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlakaa ee ka dhaca badda aynu mas-uulka ka nahay. Maanta waxaa farxad gaara ii ah in dhammaantood ay ku guulaysteen heertii laga rabay inay u gaadheen
mas-uuliyaddii ay qaranka u hayeenna ay sii labanlaabi doonaan. Waxaan maanta ku kalsoon ahay 200 to 200 in ay hanan karaan dhammaan agabka uu qarankani leeyahay waxna lagu sidaa wada ogtihiin sanad kooxa noo soo socda oo kale taag cusub oo aanu rajaynayno inuu nagu soo gaadho muddo 4 bilood ah oo kan cusub ee haddaanu hayno la mid ah haddii allaha awoodda la yidhaahdo annagu waxaan runtii ku dadaalnay mar haddii aanu tayadii shaqaalaha kor u qaadnay inaanu agina kor u qaadno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan wuu nala qaatay inaanu tayeyno kobcino dadka ka shaqeeya dekedda berbera si wax soo saarkoodu u noqdo 300 to 300 haddaan dadka wax la gelin oon la tababarin oon jawdi la gelin run ahaantii waxa weeye waxay noo soconaya waynu isu meeraysanaynaa un waxaa kaloo iyaguna noo soo socota oo 28-ka bisha February imanaysa pilot board cusub oo baylawdada oo ambaasadorada jamhuuriyadda Soomaalilan ah markay qaabilayaan maraakiibta waaweyn markaysa taagaan Anchorage iyagana ballanqaadayo oo 28-ka bisha February pilot board doon aada u qurux badan oo qalabaysan inay imanayso 28-ka bisha February mudanayaal iyo marwooyin waxaan maanta mar labaad aada ugu faraxsanahay in dhammaan shaqaalaha halkan ku qaadan doona abaalmarinada shahaadadeed oo iyagu qualified noqday inay hanan doonaan shaqada qaranka ay u hayaan oo miisaankeeda mugeedaba iska leh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiintii ka qayb qaadatay tababarkan muddada ah waa 3 bilood ama 15 bilood waa ugu horeeyo Captain Rajab iyo Engineer Katembo oo runtii ka faa'iideeyey tacabkii iyo midhihii aanu gelinay iyo kharashkii faraha badnaa ee ku tababarayeen alxamdulilah waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa madaxa DB Well Superchai oo isagana wada shaqeyn dhowr aan leenahay runtii aad baan usoo dhaweynayaa waxaa kaloon aada usoo dhaweynayaa macaamiisha la macaamisha degada berbera ganacsatada waaweyn shipping liniska dhammaan cid kasta oo aanu adeeg u qabanno waan soo dhaweynayaa waxaanan ku ballan qaadaynaa inaanu adeegii sii labanlaabayno halkii uu taagnaana uu ka sii sarreyn doono insha allahu bismillaahi tacaala waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaya dhammaan bayloodada oo iyaguna rukun weyn ugu jira run ahaantii madaxda SPA dhammaanteed sida miisaanka leh aan u wada shaqeyno muhiimadduna waxa weeye cooperationka iyo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan nin kastaana intuu xilisa saaro uunbuu xilhaya mar labaad 3-aad xilka qaranka ayno inaynu labanlaabno halka aynu kaga jirnana waa ogtihiin barbarkay ka baxdaa waa bakalay qayn waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba dhammaan maamulaha kastamka taliyaha qaybta taliyaha ilaalada xeebaha madaxda ka joogta boorka iyo dhammaan martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka labaad
maanta waxaynu aan la dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiirigelinaynaa shaqaaleweynaha s b i somalilan boratorati ayaanu la dabaaldegaynaa. Waxaan runtii amaantu wax badan manfac badan ma laha amaantu, laakiin qofka xaqiisii xuquuqiisa in la sheego un baa miihima. Maamul haddaad aragta maamul waa maamul, waa ka isbeddel sameeya ee wixii loo dhibay wax ka beddela. Waa taariikhin ugu cusub, waa meel aynu gaadhay maanta. Waxaana keenay isbeddel maamul baa keenay. Sidaa awgeed waxaan ilaahay subxaana watacaala uga baraynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ee ka hoos shaqaystaba in ilaahay subxaana watacaala isagu beddel khayr qaba ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa ilaahay, bini aadamku wuxuu ku siiyaa wax yar. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maareeyaha isbeddelka uu sameeyey ee uu muujiyey inuu shaqaalaha dekedaha Soomaaliland gaar ahaan dekedda Barbara inuu sheego oo uu soo bandhigo oo inkorajgareeyo uu dhiirigeliyo. Waxaan leenahay maareeya waad mahadsan tahay, waa halka uu qarankan u socdo, waa halka aynu dalkeena la doonayno, waa halka aynu doonayno inaan hore ugu soconno. Qodobaan kugu darayaa waxa weeye inaynu u noolaano oo ay dadkeennu u noolaadaan oo ay dhalinyarteennu u noolaato sida ay dhiggeennu ugu noolyihin adduunka, kuwana leeyahay horay u mareen. Hadduu qofku dhaqaalo sameeyo, dhaqaalaha waa inuu maanajgareeyaa maamula, dabadeedna isagu ku noolaadaa. Waxaan uga jeedaa inay la gareen noqdaan oo dhaqaalaha la siiyo kuwa bayloodada. Matala markaan dibadaha tago, ad isagu dibad bay ku noolaayeen badan maarayihii maarifixiin kuba, laakiin annagu waxaan nahay mar baanu safarnaa oo tagnaa bayloodada. Waxaa lagu shaqo geeyaa helikabtar, helikabtar baa shaqo geliysa, shaqada naga soo celisaa. Adigu meel fiican baad marinaysaa, meel wanaagsan baad keentay, meel wanaagsana waad u wadaa. Laakiin waxaan leenahay inaan ku qanceen 2,000 ama 1,500 ay qaataan, waa inay qaataan ugu yaraan 5,000 ilaa 10,000 inta u dhexaysa waa in la siiyaa, waayo dhaqaalaha aynu hayno cidda soo saartay waa iyaga, kuwa soo saaray waa shaqaalaheenna. Haddii inaan shaqaalaheenna siinin oo inaan tayaynin ma helayno, tayo shaqa aynu doonayno ma helayno. Marka aad baan kugu ammaanayaa, waxaan ogahay inaad gaarsiin karayso oo weliba aad dhaafin karayso, waayo taariikhdu qofka intuu xilka hayo ayay u ururtaa. Hadhowna waa markuu ka tagun baan la sheegaa. Weliba inagu dadkeennu waa gob qofka xunkama daba tagaan oo xumaantiisa ma sheegaan. Gob baynu nahay, dadkeennu waa gob weyn. Hadduu qofku dhintay xumihiisa kama sheekayaan, haddii xilka laga qaadana xumihiisa kama sheekayaan, intay wanaagga u leeyihin ku ammaanaan. Laakiin annagu waxaan leenahay adigoo nool baanu ku ammaanaynaa, dadkuna ku ammaanayaan. Waxa weeye isbeddelka oo dalkeenna ay berberi hormuudka u tahay, waayo institutionka dowladeed dowladii ama qaran wuxuu guulaystaa markuu isbarbar galo ee goob walba ay ahaato miseeda u shaqaynaysa. Haddii caafimaadkeennu u dhismo oo cirka gaadho oo waxbarashadu dhisanto oo cirka gaadho oo dekedaheenu dhismaan oo cirka gaadhaan, cid walbana waynu dhaafaynaa. Dhammaan waxaan u noqonaynaa dad lagu daydo. Siciido waxaan leeyahay, waan ugu celcelinayaa Siciid, taariikhdu in badan bay ku xusi doontaa isbeddeladaa samaysay. Insaanku wuxuu isku dhaafaa, aqoon iyo cilmi kale maaha, waa nasiibka weyn. Nasiib bay ilaahay kuu keenay, intii ilaahay ku barayna waad ku shaqaysay, waayo taag baynu haysan jirnay, wuxuu ahaa mani walbu ahaa, mani walbaynu kaga shaqayn jirnay. Maanta inamadeena noo tababartay ee maanta oladii macalimiintooda sagootinaya, maanta waxaan ku kalsoonahay iyagoo elektroniga inay ku shaqaynayaan oo taag elektroniga ku shaqaynayaan. Waxaan ilaahay subxaanahu watacaala nooga baryayaa inuu dalkeennu hanaqaad noqdo, in nimcadeenna intifaacsanno, inaynu waxaynu ku soo canamaannay qof walba wuxuu haysto inuu iimaansado. Qof kastaaba wuxuu ilaahay siiyey inuu alxamdulilah yidhaahdo. Intaad qofkaas rayo eegayso ma guulaysanaysid, waayo diinteennu xaasidka sida soo taqaano maaha. Sida diinteennu inoo sheegayso
حاسدك هو الله الله هو حاسدك نيو حاسدك ودي دوري هو حاسد وكودي ده يقف ويحاسد ساس كله حاسد معها حاسدك هو قوري واقع وين وحقف هو كتمني وين هذا حتى أنا قنت الله الله أقنت أسعد لي حتى الله الله أقنت عبد الرحمن لي حتى الله الله أنا حاسد قبلها كهو هي حاسدك معها أقنت علم لبرتو iyaha qofka hantida la yiraahdo hadii hantida uu haysto oo mar aan lahaa ama hantida heb leeyahay lahaa lahaa siyaasa noqon lahaa waxa asku ka weyn sida ogeed waxaan ku sheegayaa qofka wixiisa ku diida ma haasidku waxaan leeyahay waan ku soo ururinayaa waan ku dheeraaday shaqalaha aan leeyahay hanbaliyo een runtii xafladan lagu soo xirayo ولكن الذي بناه لبنى سنة لودي وحا كقول استي أو كما استي أنا قناع لسيني يو خبراء كالي فايلوت يدعو اللحة سيديد يلاباتن مورنكا أفر يلاباتن تاكا firefighting oo isku jira oo 23 shan VTS waxaan la yiraahdaa ma vessel traffic system sida loo xiriirayo maraakiibta iyo sida loo soo gelinayo si loogu soo hagayo dekedda iyo shan talaashka guud ahaan waa 100 qof waxa kale oo weli jira إنما بدن أمة دامة وقتي لو لقي أبو إن بايلوت يدو يعني وقت جودو ودم هذا أما وقت جودو في الوايو إن قارب بدن أي كتير ترينين إلا إن كان سنة هي سنة هي بربا أي ترينين كتير أن سيئون لقدام بايلوت يدو عصب هو أصلا ويسوس أدان سببت لو سمينيي كورسيس كان وها ويهي ان لا كورديو لا نو كوبديو هيركا اي جوغان اينا نوقدان تب لا سكون كرا ستاندر كمرو بعديو داي تاغان داي انا قفكو وا ان او ستاندر كا غارا او بالمثل هو حقي نوقتو حق اخلاقيهات حق مانجمنت حق صعود او نوقدا waxaan ku raadahay qof la socon karaya standardka mar walba jira adduunka labadii sano ee ama laba sano iyo badh ee aan joognay waxyaalo badan ayay dadku hirgelisay waxa ka mid ah in xariga laga furay dhismaha cusub ee taaga waxaanu la keenay sida loo wado socota taaga cusub إذن كإلهي نودك لنا سنة كان صوصده الرانتي ده نودك لنا وبايلوت بوت اللي إله دانا وصوصده وحن نصمي للنافيجيشن البويسكي اللي بسوك إلي الدكتة وحن نصمي للقلب دان حفيس دان أو حفيس كان في تي اس اللي إله دو أما فاسل تراكينج سيستم وميل الله لي الناشي دونو مركب كادو تلقيه لي لغلا سعنكرو waxa la bilaabay dhismihii cusbaa ee dekedda oo idinka Ilaahay laga yaabo sanadka soo socda inuu dhamaado waxa loo sameeyay pilotiyada iyo warinka la doonayo si joogto ah in ay mar walba u joogaan qolal ay seexdaan oo ay ku nastaan oo qolada markaa waash kale ama shiftiga ku jirta ay ku nastaan waxa weeye waxa soo dhan waxa ka faa'iido badan habka management ka isku dubaridka dadka haday noqoto xaq shaqo haday noqoto in xaq maamul oo ay dadka waaxib yihiin oo dhan qaar isku xiran waxa soo dhan waxay ku yimaadeen mas'uuliyiinta dekedda oo ugu horeeya maareeyaha dekedda iyo shaqaalihiisa oo sida hagaagsan
qarnigii koowaad ee dhalashadii nebi ciise ka horreysay xeebta u dhexaysa baabul mandab ilaa raas xaafuun waxaa la odhan jiray baraabara. Bartamihii qarnigii labaad baraabara way sii fiday oo waxaa la odhan jiray xeebta u dhexaysa baabul mandab ilaa sinjibaad. Qarnigii saddexaad waxay soo galay dalka soo galay Griigii. Qarnigii sagaalaad oo Giriiggu ay ka qaadan jireen uduga waa fooxa beeyada iyo foolmaroodiga qodobta diinka waxay sheegeen in la odhan jiray barbara oo ka mid ahayd dhulweyne laysku odhan jiray baabuli oo ka koobna afar magaalo. Qarnigii koob iyo tobnaad Shiinaha oo qoreen dynasty berbera waxaa la baayacmisadayn jireen oo ay ka qaadan jireen alaab fara badan. Waxay sheegeen iyagu waxay ka qaadan jireen kadib inay xeebta berbera ugu yimaadeen 20 awr oo maalin kasta laga raro oo diri dhaba loo raro. Dadkaasu oo dad dhaadheer ahaa waxay diri dhaba u yiqiineen buu yidhi jannadii duqmooyinka paradise of ashes. Waxaa kaloo Shiinuhu sheegay dadka halkaas awrta ka rari jireen inay dhaadheerayeen. Beershiyanka oo ay ka mid tahay waa Iiraan iyo dalalkaasoo dhani way xibi soo doonan jireen buu yidhi badeecado kala duwan ugu duurjoogka hogu badnaatee waxay ku iman jireen buu yidhi kolonyooyin 1,000 awr ah ayuu ku iman jireen. Dadka halkaa ku soo nooli buu yidhi may caabudi jirin sanamyada waxay u tukan jireen buu yidhi cirka waxaanay ahayeen buu yidhi dad qani ah oo dhulkooda iyo dadkoodu ay qani yihiin. Waxay u sheegeen rabbu inay haddii beelkeedii leeyahay qaawanaayeen oo dhar aanay xidhnaayeen laakiin ay hargo intaa hoose hargaha xoolaha ay ku qarin jireen buu wuxuu dumarkoodu waxay ahaayeen buu yidhi qaar qurux badan oo dabeecad dhaqan wanaagsan. 1822-kii waxay yimi markab la odhan jiray kuwiin aan oo badeecad fara badan siday qoladii markabka wakiilka u ahay ayaa waxay isku qabsadeen qolo kaleoo ay isku reer yihiin kuwiin aan waa la xanibay. Intii markabkaas laga murmaayey ayaa warki filay dabayl xoog labaa soo dhacday markabkii uu dalooso ma dhagax buu ku dhacay. Markaa waxay yeeleen dadkii halkaa deganaaye ee markuu ku wakiilka hayo kuwii ku qabsaday oo aan kala fogeyniba waxay markabka wixii ku jiray oo dhan bay la degeen waana qaybsadeen waana qaybsadeen. Ingiriisku markii uu warkaasu gaadhay wuxuu Hindiya ka soo diray 3 markab oo kuwii dagaalka ah. 2 maalmood ayaa lagu goolabtamayay dadkii markabka alaabta kala degay meesha deganaa iyo dadkii askartii maraakiibta saaray ayaa 2 maalmood ayaa u goolabtamayay. Kadib dadkii waxay iska saareen 6 qof 6dii oday ayaa soo go'aamiyey inay la dagaalami karin manawaarada hubaysan ee ay nimanka la xajoodaan. Way la xajoodeen 8 qodobna way ku heshiiyeen oo ay ugu horreysay inay maqti bixiyaan yacni wixii xoolaha halkaa lagu dhacay oo beligaa lagu qiimeeyey $6,000 waa 1,904-kii Ingiriiska ayaa bilaabay in hilib halkan uga qaado waxoogaa waan soo yar koobayaa halkan wax laga yidhi markaa waxa weeyaan dekedda berbera aa maanta arkaysaan 1907-kii ayaa Turkigu yimi oo uu qaybi halkaas ka dhisay 1904-kiina waxa uu dhisay yuwanihii katiga ugu horreeyey kan oo yaqaano Makedoonyaha waaye 1906-kiina waxaa dowladda Soofeyd ku dhisay kiiganta sibeleyda oo 1928 mitir 1900
imika saddex sano ka hor GB World baad booqday inay 400 mitir oo dheer ah ku darto kadib barbeer hadii oran lahaa laba kelmadood oo yar oo gaagaaban runahaantii waxa inta ay hadalkan hadalay waxay intii ka horeysay hadal laga horeysay iyo intii aynu daawanaynay dhamaan filinka inta aynu arkaynay waxa ay muujinaysaa halka aynu socono iyo halka aynu ka socono iyo halka aynu marayno ayay muujinaysaa waxay u muuqataa inaynu ka guuray dekedeenu local ka guuray oo aynu socono inay noqono international port inay noqono ayaynu muuqataa waxay taasi sababaysaa in siyaabo badan oo fara badan wax looga barto ama wax looga ogaado laga soo bilaabo heshiiskii aynu wada galay shirkadda DP Well aynu maxaa labada saddex sano ka hor aynu halka ka ku wada galay waxaynu hamigeena iyo socodkeedu uu yahay in aynu hore u socono oo aynu noqono marin u adeega geeska Afrika dhammaantii inuu adeego arrintaasi waxay u baahan tahay in kutalagalkeeda iyo aqoonteeda intaba la yeesho ayay u baahan tahay tan maanta aynu daha furaynaa markaa maanta iyo kuwa kale ee soo socda iyo horumarka inoo soo socda ee aynu imika halkan laga sheegay waxa ay dhammaan barqaadi ka yihiin in aynu higsigeennii ku socono waxaan leeyahay hal kelmad oo dardaaranana ayaan odhanayaa iyo halka mahadnaqa waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo maamulka dekedda ee halka kan muxuu ahaa ardayda tan soo saaray aqoontu way ka qiimo badan tahay ama way ka sarraysaa adduun iyo dhaqaale la kasbado way ka sarraysaa run ahaantii waa wax lagu farxo intaas oo arday waa wax lagu farxo intaas oo arday oo maanta ama aqoon korsatay oo reer Soomaalilana waa wax aad loogu farxaa run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta soo saartay iyagana Captain Richard iyo Engineer Katamba iyana waan u mahadnaqayaa waxaan hadalkayga kusoo koobayaa ama aan kaga baxayaa run ahaantii waxaynu shaqada ardayda wax baratay maanta halkan waxaa laga sheegay muhiimadda ay halka ay ka shaqa hawlgelayaan waa meel adag waxa mas-uuliyadda ay hayaana ma aha taag quriya waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliland 77% wuxuu soo maraa marinka dekedda ayuu soo maraa idinkuna waxaa tihiin ceelalyadii iyo raggii hoggaanka u ahaa ama hormuudka u ahaa ee soo hagaayay hantida intaa leeg iyo dhaqaala intaa leeg ummadda intaa leeg ay higsanaysay ayaa u jeed maanta waxbarashadiinu muhiimadda intaa leeg bay u leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa laydinka rabaa inay waan hubaa inaad kasbanaysaan ama yeelanaysaan ama ka soo baxaysaan laakiinse waxaa ku tala gashaan mas-uuliyadda aad qaadeen inay tahay mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u sarreysa waan idin hambalyeynay aan la mid ahayn farxadda dadka kale waayo anigu waxaan ahay ehelkii badawnahay aniga iyo ninka la yiraahdo Kabtan Cabdiraxmaan iyo Siciid iyo Idriis aad u joogo iyo xirsi iyo raggii badawnahay farxad gooni ah nooto annaga aad baan ugu faraxsanahay qoladan dekedana runtii waxaad moodaa inay annaga si gaar wax noo tareen ejen ahaan iyo tujaar ahaan waxaan u malaynayaa hawshii si wanaagsan bay u socotaa aan maraynayaa waayo iminka anagu 93-gii la hadda ejen baan ahaa runtii dekedu waxa weeye waa geed soo baxaya maarayaashii nimba meelbu kaga yimid nin iyo ku shubaa nin soo beera nin intaas soo maaray iska bedelay alxamdulillah laakiin waxaad moodaa saddexda sano ugu dambeeya inta DP loo tibi inay si aad si fiican u socoto runtii waanu nasanay haddaanu nahay nimanka ee jannada waanu nasanay aad baan ugu mahadcelinaya waxaan kale oo u sheegayaa maareeyaha iyo qoloyinka macalimiinta u sheegayaa xaggan waxaa fadhiya Siciid Barkad waa retire waxa weeye waa kabtan Dube kasoo retire gareeyay Cabdiraxmaan waa retire xirsi injineer waxa uu leeyahay waxaan madlan ka codsanayaa aqoonta dadkeena ogaada macalimiinta ugu mahadnaqay laakiin macalimiinta ma haynoo keenina inta baan ugu filan inta macalimiinta waayo waxa weeye waxaan garanayaa 1977 bartan dhilo ka hor ninka la yiraahdo Cabdiraxmaanna waa naga weynaaba iyo injineerka waxaan oran lahaa
معلمين دمو بهنين معلمين وي جوكتان ما رايه معلمين تينا ان كفايديسانو وانا كما سنتهين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حيث فوقصدي ساحل بربرة ساحل وهويدا سومالي لان ساحل وحكويالا دكادة أبوين جيسك أفريكا دكادة بربرة أما سومالي لان بارت أتورتي وحي هشي ماريا يا ماريا كحيقين لربي سيدي لدونيي وشقيي دمان مرحبا بوبالكا إتشنير أحمد إتشنير أحمد عثمان برسوري إتشنير أحمد عثمان حسن و برساب قاليا هوغانكا أوركا إيه هوغانكا نيكاو دحيبا ليدي وحد مالين سافر حتى البلادان مانتا إنو جوبنا أوغيد إنو قلدار يقو يردعي أوركا إيه نيكا هوغانكا ودحيبا ليدي مركا إتشنير أحمد وحداده يي شقالة أكتفا أما مسؤولين أكتفا وحلا يهي ماريها دكدا سعيد أحمد حسن يا ماريا بحجين كيسا مايركا دجمدا أو أه مايركا ماير ردا عبد الشكور محمود حسن يا حق هيها تلنتها دولة دهوسة وحلا يهي عبد الكريم آدم سعيد وعبد الكريم وروح قرن إنسان هلك وكسو كيلو مسؤولين تقبلكو وحي كسا ليسان تهي يعني مسؤولين هروح وسوا قبتي أكتفا هل كذا دكتي دام يرضى ما أنت شهادة هلا سينا يا تبر كذا ما يستطيع تود بدن بالين قليه سنة إياه سدح بلاد بالين كسر شقينا ياي دام يرضى وإن سأكتف نما أمو تسا وحبر شدي أي برتاي إياه هذا وين يا دكتي بربرة يا تاج أيوة تبر تاج يا مراكز توصل إياه واحد تبتين شيء سأقول يا إنه كفر تري دكتي بربرة مراكز تواوي Somalia di markan nuraahna markaa ugu weyn ee haabada berbera ku soo xirdaa wuxuu ahaa Somali Navigator 120 arib oo qaad jiray ama jumbar commerce baan aha maanta maraakiibta ku soo xirata waa maraakiibta caalamka ku xirata 300 iyo saay xoola ah bay qaadayaan walhamdulillahi rabbil alamin marka horta waxa Ilaahay mahadiya berbera oo dhaqaaqday waa la garanayaa kuwii 30 sanadood iyo 40 sanadood dhismayay inay dhaqs kareen Allah habar lagi berbera hidupan haya iran. Hab tiap tu kan dah madi berbera. Hatta iya tu bilaban tay. In ay kalim tak ku ugh reyya kuritan ke Somalia. Awaliba ah mah habaraf sektor tu public ayah beraf kira ay meru ada tak agen berbera mantap korre. أدعوه واحد الليل أيه أما ميت ما بحها هاي استو لسه دقيه واحد بده باركته لكن حاسد مني إنتي أمتنا وحوق قبتها وغيرها وحنقرا يا أدي شكر إنه كار أيه إنتي ما يرده سمعي أنا ده أف ما وحقبضه وحقبض بو يسكموتي وربا هنا إنه إن لقى شك فيه مركز مقالة هل كان كسر قليسو أي مقالة كمطرد عيا إن المقالة نرتاي قالوا مير أن كشر قيسرين إدت كيسة أشر قين يمتو هو مركز بربرة كترول كم صار بلا مايو وهو كسر بلا مايا هلا يا هرجيسة كيسة Wartawan kan orang istilah izin tiri anda kalau izin cuma surat garin. Wahai kasau bilam istilah halayak tiada. Raga hari istilah cuma orang wahai istilah izinna. Warwat itu kata doa betul hari itu. Wahai ni harum bayi nama nama yang aku halugu dicinta ya itu. 30 kilometer. Tapi dunia ini orang arkau wahai tahu. Hari istilah cuma 70 kilometer kasau hari istilah. وان هو إن أدار كيسو هاي تاي أروح كاجس ركين ماي إن بارسون غنيا مناسبة دم مركلين عند كتب ولا نسيا وحوق ريبل حاجة كسر دعوة نغني يا سبيت بدل كيسالو دغليو أدعو مراكيب تكسر هيدا تو
كاسوان اسمها إيشو قبطي موقضة لكن واحد كم يمسن وعنو كاسو وحبا عهين اسمها آن موقن أين يروني قران كرتو وآه هرومارينتا تطلق أما هو Human Resource Development مشروع على كاملة يقاركو ريي يقاركو دبين دونو دميبا واسيدي دكت دلوغو سمين لها إن مارين تيلو يهانا شديلو أي قادو هير عالمي آه وحاني كو قاريسا دين دطيو كرلو قادو مارين تونو مركز دوو يسبد شايد دو تكنولوجي با يسبد ليا بركا إنكو بريغي روش ديه مارين كنت ديه نوريس إنجريس ديه نوريس دكتا قيله إن ديشو يسيدي وراكسريد وو شقيني يسيد أي مكا كنتينر سيرفس وو شقيني عصري قاه تيسوا قبر يانو تكنولوجي با يسبد لي مركا تكنولوجي يسبد لنا وين دطينا فرلو قادا تببركيسي marka aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada ee iyaguna tababarada ka soo qaadatay iyo maareeyay Saciid iyo DPWba ee waxa filayaa insha Allah marka ay dhamaato in ay wax badan ku soo kordhin doonto Soomaalida waxaan kaga baxaya halka ma tafariin baan uga gudbinayaa reer Britain wadanka waxa laga yaqaa in khilaaf siyaasi ka bilaabmo ama ka bilaabayba waxaanu isnaqaanayo wax walba weynu sii deyna dabadeedna khilaaf taas ay noqon doonaa dhexmilana reer buur waxa idin leeyahay helelin idin khilaaf ka dariiqi kuma jirto waxa waa lixdan oo idin jira bitiro xil gaar ah inuu idin saaran yahay oo magaalada ka hargey social magaalo noqotay idii kullabin matiina waxa haysan magaaladii ugu muhiimsanayd geeska Afrika ba kooda hadda siyaasad ku habsantaan anaga idinka furan doona walaal Hargeysa idinka waxay isku ognahay in aad ka shaqeeyaan horumarka iyo berbera assalamu alaykum Marine Authority we came to join a Somaliland project marine side and they also tugboat delivery from Turkey and a part of delivery we conduct training for 1 year now for tag masters and tag engineer can say thank you for all marine staff all for SPA management thank you very much thank you we are together okay chief staff katambe engineer السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Engineer Katembo from Tanzania. I work for Pino Maritime. I'm a marine engineer by professional. We keep since last year to conduct training for the set of tug masters and tug engineers. Alhamdulillah, our training is successful. And now we have come to the end of our training. We are going to hand over to the local guys. I hope they will take over from here onwards. I have a small advice from the local tug engineers and the tug masters. Please continue to learn every day of your life. Hard work and teamwork is very important. We hope next time, inshallah, when you visit here, we'll see more improvement than this one. Also, I would like to thank management of SPA, the support given to us since day one, Mr. Saeed, your contribution. It's very important to us. I also urge you to continue with the same contribution to raise the standard of the crew over here. And also I'd like to thank the management of DP World, our CEO, Mr. Supachai, and all the staff. Thank you very much, guys. You will always be in our mind, always in our hearts, and continue to learn every day. Assalamu alaikum. Thank you very much, Captain Roger, and Chief Engineer Katembe. How good are you? I am Halkan Kagafai. These two, Afar Goro, I am Kashaka in the Kedda Berbera. Namasha Goro, Berbera Birth Authority, DB World, Kastem Kaberbera, Shiva Wiles, Afar Koa, Shawa Hakoa, Kastamariska, Yvaka Rabaka, Yushakaino, Afar Tin Goro.
waxaynu u shaqaynaa customerska. Muhiimadda koowaad ee aynu leenahay waxa weeye inaynu customerskaas siino service aada u heer sarreeya, la leefala heerka caalamka. Waxaan halkaasi ku bushaaraynayaa qolo kastaa dhinaceeda ka dhaqaaqaysaa, dhiiggu aad way shaqaysay. Maareeya dekedda Somaliland Mr. Saciid Xasan Cabdillaahi heerku marinayo waynu arkaynaa. Qoladeedi kitabka ama wasaaradda maaliyaddu waxaanu maraynaa waxa la yidhaahdo BAD Pre Arrival Declaration Form waxay ahaanu gaadhnay. Waxaanu maraynaa in alaabta oo dekedda berberi soo gelin aanu sii cashuurno. Markabkaas oo dekedda berberi markabka berri loo doonay dekedda berbera alaabta saaran si aanu sii cashuurno ayaanu ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa in alaabtaas sida ugu fudud uga baxdo dekedda berbera. Waxaanu u shaqaynaynaa wakow facilitation oo ah in customers-keenu helaan facilitation-ka ugu heerka sarreeyey caalamka. Waynu la leefal noqono international weldka, waan aad weyn ugu dhownay. Muhiimadda koowaad waa shaqo fiican, waa run waxaan aad u taageerayaa siyaasi caliguray fikirkiisa ah in la dhiso shaqaalaha. Human resource waa muhiim. Waxaan oo dhan waxaa dhaqaajinaya waa dadka. Oo maanta aad dekeddu gaadhay, customku gaadho, berberi gaadho, waxaa ku baa shaqaale weyne halkaa fadhiya. Today, I would like to congratulate to Saeed and his team to complete another important milestone. I would like also to thank you, the TAC Master, Captain Rajab, and the TAC Engineer, Captain Mo. And P&O Maritime Management in Dubai, who have been providing a great support and training to SPA Marine team. We do believe and we are confident in our Marine team that they are now capable to well manage, operate and maintain the TAC as they have done over the past year. With the support of SBA, local authorities, as well as the port communities, we have seen Berbera Port improving significantly in terms of the port efficiency and the port capacity. We used to lift the container only 10 to 12 moves per hour. Now we are doing 30 to 35 moves per hour. This achievement cannot be done without the support of Marine team. I have seen significantly improvement of the Marine service over the past year. The arrival of the Eagle has been supporting greatly to secure the operation of the vessel berthing and unberthing. Berbera port capacity used to be only 100,000 TEU. And now we are able to handle 200,000 TEU. The improvement of Berbera Port is reflecting in customer satisfaction and the volume increase. This year, the volume have been increasing 30% compared to last year. The phase one expansion is ongoing and we are expecting the project will be operational within 14 months from now with the capacity of 450,000 TEU. In line
with the port expansion, the government of Somaliland, SPA and DP World, we are working closely to procure a new tugboat soon. Our vision here is to make Berbera a maritime hub in the Horn of Africa, a gateway for the region, a gateway for Somaliland, and a gateway for the trade. Thank you. Dhammaan madaxda halkan joogta ee isugu timi iyo ganacsatada shaqaale weynaha degdaha Somaliland ee dhammaan waxa ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh runtii farxad weyn bay noo tahay sharaf inaan maanta ka soo qayb galno xafladan oo kale ah oo aan ahayn xafladaha qarankeena looga bartay waa xaflad dhiirigelina runtii waxaan marka ugu horeysa mahadnaqaynaa ilaaha raxmaanka weyn mar labaad kale waxaan u maqadnaqaynaa madaxda degdaha Somaliland oo ugu horreeya maarayuhu uu ku xigo maaraya ku-xigeenku iyo dhammaanba madaxda kale ee maamulka kula jirta garashada ay garteen marka laga yimaado hawsha ay hayaan inay shaqaalaha dhiirigeliyaan runtii marka institution laga hadlayo saddex bilar ama dowlad ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama institution kale ahaado saddex bilar waaweyn ama saddex tiiro waaweyn buu ku dhisan yahay tiir waxa la dhahdaa financial waa dhaqaalaha tiirna waa shaqaalaha tiirna waa qalabka iyo imkaaniyaadka iyo dhulka labada kale waxaa dhaqaajiya waa shaqaale weynaha xuduudda horumarineed ee qaranku ku jiraana dunida oo dhan ama guulaha la soo hooyo bini aadan uba soo hooya maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha degdaha Somaliland kuwii ugu badnaa aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa anagana farxad weyn baa runtii noo tahay waana la ogyahay qaranka Somalilandna waa ogyahay geeska afrika iyo dunida oo dhanna waa laga ogyahay halboolnimada iyo miisaanka iyo culayska ay leedahay degdaha Somaliland gaar ahaana degdada magaalada Berbera ilaahay baa sidaa ka dhigay strategy email strategyna ku abuuray horumarka iyo guulaha dalkan uu higsan yahay kuwa ugu waaweyna ubicdoodu waxay noqonaysaa uun ay ka abuurmaysaa degdada report extension project as first of all congratulations on your training completion of training course and then thanks to inviting me in such meaningful place. Also it is my honor to stand like this meaningful event. From this event I believe you will be able to dream of a better future. Thanks to Somalian Post Authority service. Also, according to my experience, since March of early this year, SPA is one of very good organizations and skillful system in the world in terms of work performance and process service. So I'm very much happy to work with the Somalian Post Authority since I came here this year. And I look forward to working with you in near future at any place because you are very trained and a well-educated person from SPA. Yes. I would like, yes, thank you very much. Also, I would like to express my deepest gratitude to GM of SPA, of the Berbera mayor and our governor. Thank you very much. Waxaan leenahay laba eray horta hadalku dee waa la dhameeyey oo raggii maantao dhan hadlayay saa kolba ulahaa qodobkaas aad ka hadlayay bal sigunbuka u dambeeya qodobkii odhanaya marka iminka waxaan leeahay oon inaad duca uu ku sabootiyo iyo hambaliyo ayaa mudan waxaan leeahay marka hore horta hambaliyo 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 ragga tababarka qaatay marka koobaad waxaan ugu hambalyeynayaa waa maareeyaha degdada oo runtii dee la soo wada sheeg raggii iga horreeyay oo dhamba way ka hadleen laakiin asad baa maanta halkan asad ay dowladdu leedahay
oo dad ah ayaa halkan noo jooga. Waxa weeye maanta dad tusaale gaaban u soo qaadana ragga wada qalin jabinaya halkaa jooga. Bayloodada kale dad tusaale u soo qaatay, inkastay dhammaantood ragga halkaa fadhiya wax bartay, nin walba uu qayb muhiima gacanta ku hayo oo aan laga maarmayn marnaba. Marka caalamka dekedaha aan la tartamaynay maareeyaha u yimaadaan ama ay anigaba ii yimaadaan ka gobol ahaan ay leeyihiin serviska dekedaadu qabataa maxay tahay, imise saacadood baa lagu jiri karaa, imisaa lagu bixi karaa, imise marka baa ku xidhan karaa, imise baylood baad leedihiin, imise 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 marka lagu dhaado. Ee xagga siciid baan u riixi jiro odhan jira bal siciidow adigu u sheeg. Laakiin maanta markaan ragga arko aniga lafteyda wax sii sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa waxaan haysanaa asad fiican, waxaan haysanaa baylooto, waxaan haysanaa raggii dhammaanba serviskii markab u baahnaa ama dekedu u baahnaa daban lahayd oo wada reer Soomaali laana noo joogan leh. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, idinku hambalyeynayna. Waxaan leenahay aqoonta aad barateen kuwii darkiina aad ugu shaqaystaan noqda, haddaad daacadka ahaataan oo uu ninku waqtiga u shaqaynayo waqti saa'ida qaranka ugu daro caqliga iyo caruurta iyo cid walba uu Ilaahay u hagaajinaya. Hal nin oo idinka mid ah oo shaqada u halkaa qabanaya ay ka qaldanta meel kastoo dalka waa laga dareemayaa, laga dareemi maayo qaladka uu sameeyo. Qof hawl ganacsi ku mashquulsan oo ama Hargeysa jooga ama Burca jooga ama Booraba jooga, laakiin idinku mid idinka mid oo bayloodii qaladka uu gala ama habsanka uu ka sameeyey dekedda ama dhibta yar uu ka geysto waa mid laga dareemi kara dhammaan dalkii oo dhan. Sidaasaad muhiim ugu tihiin markaa qarankii oo aad tihiin rag loogu xisaabtamayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo siciidna dardaaran waa loo dhameeyey. Cabdishakuurillaah wuxuu kala hadlay mishaarkii, mishaarkaana waa la qabaaye koraa loogu sii wado ragga, waayo waxa weeye qofku markaanu warwar dambe haysanin ee aanu ka warwaraynin qoyskiisi iyo wixiisi biilkiisu u dhan yahay, wax kasta waa lagu aaminayaa. Wuu qabanayaa hawl kasta, markuu ka jawaabi karayo telefoonka ka daba yimaada xaggii xaafadda kaga soo dhacaya, markuu ka jawaabi karayo isagoo shaqadiisa ku jira, wax alla wax ka habsaamaya ma dhacayo. Waxaan rajaynaynaa insha allaahu inaynu mustaqbalka ka jawaabi doono hawlaha, waynu ka jawaabi doonaa insha allahu wadajir. Waxaan uga jawaabaynaa innaga oo si wadajir u wada shaqaysana, horumar fiican baa inoo socdaa. Cidda lagu faanayo ee koowaad ka mid baa tihiin insha allahu rooba maalin 2 December baa laydhaa, laydhkaas aynu nahay, waxaynu nahay dadaalkaa soo socda, waxaynu nahay horumarka maaliba maalinta ka dambeeya ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaan ba inoo soo kordhaya, inaynu dhammaanteen markaa aynu naftood horayaal u noqono qaranka sidii hore ugu sii socon lahaa ee maxaanku idhaahday loogu shaqayn lahaa ayuun baynu isku sii dardaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay waxaan jeclahay in la fadhiyo sababtoo ah shahaadooyinkii ayaynu bixinaynaa intii laga gaadho madaxda kulley, shirkuna waa inagu yara dheeraa, inaynala wada joogtada kama yaabo, laakiin qaybta hore inay qaybta hore inala joogaan ee shahaadada inta la bixinayo waynu jecel lahay.